xilligan hadda aynu joogno. Xiriidadu waa wareere, xiskiga qalbigaaga hayso, xogtaada ha siin qof liita, ha xiisayn aadmigoo dhan, xuduud kala hoo islaamka. Mid aan badinayn xiskaaga, adigu xoog hoo jeclaanin, si fudud hoo xaal waraysan, mid aan xafidin sirtaada. Hadduu xilli kugu adkaado, duruufti iyo xaaladaada, xanuunka ku dhaafaad kaysi, qof nabaha ka sugan xal fiican. Xil weyn iska saar naftaada, kumaankuna xeer samayso, ku xula dadka qiimahooda, ku xeeri wanaagyadooda, imaantoodana ha raagi. U xulo dhexda waayahaaga, u xoogso duruufahaaga, waxyaabaha laga xishoodo, ha rago ha ka dhigan cajiiba xushmadda aad leedahay dhowro.